ومقالة هرقيسة عاصمة سوماليلاند dhalinyaro badan ayaa halkan ka taxriibay oo isku dayay inay galaan Yemen kale iyagoo raadinaya nolol wanaagsan maxay tahay sababta ay u baxayaan maxayna tahay saameynta ay ku reebtay arrintaasi dadka ay ka tageen naftan lagu tuntee tacadiga qabtee la tahriibiyaan tala siinaya حيالي قدام بيتان كاي وياه دريبك سبحان والله دبعتي مو يار waxay isaguna jaamacad buu ku jiray iyaduna jaamacad hargeysa halka ka shaqeeyaan ku waday inuu guursado doonay isaga inay abrawadaagin buu markii doonay wuxuu islahaa de kulli inanta doonto iyo de hooyada iyo reerkiina u shaqada darteed ayuu ku baxay wax adduun gurigooda yaalo loo direeyay mu jirin haddana dee hami waa ka kaxeeyay walaas fara badan baan dareemay sababuhu dadka ay u taxriibayaan waa ay badan yihiin laakiin intooda badan marka la sheekaysato waxay ku sheegayaan inay doonayaan in noloshooda wax ka bedelaan iyo in ay helaan lacag ay ku guursadaan waana arrin aad muhiim ugu ah Soomaalida dhexdeeda yaa raba mustaqbalka intiinan inuu guursado horta dadkii badankoodu dhaqaale ku filan ma haystaan ay ku guursadaan kadib markaas waxay isku dayayaan lacag markay say u heli lahayn guurka la qaali gareeyna waxa weeyaan nimadiina ay dhaqaale ku filan waayeen habliina markay arkeen nimadii dhaqaale haysan ayaguna silaadeen ma doonino sadarteed bay nimadiina isaga tagaan hadaan hawliidii yeeleenin way dhaqaale yaraan ku diideen inay dadkuna iska tagtaan oo caalamada ka shaqeysan wadamada caalamka بعدين يدين كل عقلي عطسون قطان أما الكل هي كل قطان كبرستان dhibaatada tahriibka ayaa ku badatay Soomaaliland taasi oo saameynaysa da'yarta waalidiinta ayaa ku qasbanaanaya markii inay carruurtooda wax u sameeyaan si ay uga reebaan tahriibka waxa ka mid ah inay u iibiyaan tagaasi oo uu ka mid yahay mid ka hadda aan saaranahay gaarigan aan wato waxa lagu tilmaamaa inta hooyo tahriibin run ahaantii marka la leeyahay hooyo tahriibin waa magaca rasmi u baxay aad baan ugu faraxsanahay inaan tahriibka hadda ka hadlay kalley tuulaan waxaan oran lahaa shaqo abuur sameeya dadka baxa ee doonaya inay baxaan iska joogan oran lahaa oo shaqo abuur iyo kalley tuulo waxaad u baxaysaan ama duruufta idin haysa kalley tuulo maskaxda iyo rureejin inaad heshaan baad dhici kartaa